كوا كورنا بدبادي مايان رونتي حسن هرت الدجال كحد ووضع مقدش وكوئ كان يا قبل هذا مجاري واي فينا كل فينا عند الجيل هل كان مرك حد هدو حسن ودن كان دجال قليه مقدش هديب ودعيس أنا جورا وسعنينا بل إمارات يا نقرينا ماشي صدق سنين حبسانتي ومقدشة وهوية أنا جل أنا حبسامي دارو مرر وتشتي حدنا دب دم بهوية وحبسامي ما ينعنو سو حدنا هاي دقلي مرفلي هلا وسعنينا واتن واتي لفت جرن ويري أو كي كذاد دلي كذاد دل معناه هذا وحوي وحوي معناه هذا قرجم وحذا هري اللورد يا فايو أنت عن كبدن ما جرتو أدي أبو أمه سيا شق قاسم شق صالح أيوه ها استوديا وربعين ساوثرن ميديا كوبريشن ورجع إنه جو الرماي شق قاسم شق صالح وأنا أمه هذا قي نصيده قيمة هي قاية عليه وقت جيسو إنه لو داعي ضد فربلاً أيه استوديا هن ماركيس سو عي أدونا يا إني كهادلان ضد كأنه جونا وحنو فرصة أسينينا إني هادلي كران معن فكرة ده إني عبير كران ورك الدد جا وحط المامية إن أحمد مدروبي حلي بان نادي كجوجي مجال هذا مقدسه دمان ويسقوي يا راي إسلام مركزنا أي كده جدا عن مجال هذا كسمايو صعدا سو عدل سيد عبد الرحمن أيه قد ككجرة سيد عبد الرحمن هو حنش على هاي ما يجاقي إن معني كسرتيد قرع ليسي واندري ما ينام عط كسيء ونظيف وصباحه كوسع سيد عبد الرحمن سيد عبد الرحمن وحن أم لينا يا إن ماركيس معني عن صو عدا نمركو ما يجيس هبايو بإذن الله باري معني قرع سوق الجليسة سيد كماركيس وسوق من دونا ماركيس دي الله ودل وكرر النقطة بس لكن ماركيس جوج ماشى هذا جوج أو ينصاو عي أي أحد قط ككجرة جوج أو ماركيس ما هو بحاجة أنا سؤال بكو يدين برنامج كده اللي سعت هذا ما هذا نو والسلام يا شيخ قاسم شيخ صالح إيشام صدقنا والسلام يا أبسلان إيو أنت صهار للدونتنا والسلام يا رنتي ودنك ما أنت كلي هالي مركان لايف كأجي تيجي سنة ودك دقها إلا إيو ما أنت وهاركا اللي وانو لبا جامت هاجين لبا جامت بلانت وش لبا جامت هاركا يدقالكي أو هذه أفر لاتن كسا وجودن بي ودنك أفر جهو أيو هذه أفر جهو هذه هذا شيخ شريف أو شركة سجرائد نوح بدن بو بدلي لايف خاك هاد نفتيس وح بدن بو بدلي دونا مركا سيد هاد الشيخ قاسم شيخ طالع أو شيخ واي ودنك و تهريو كجرا ما مدقي دونا ما ميل مكحرن دونا ما مراكب ما تحضك قبسن دونا لما يقانا لكن ودنك وحبلين تاسا نانيقا عن أرد جديد قوا مدك علي رالي هذا نبا هادو كور بير ورديين جري بيراه تلياني قو ورديين جري واقيا سيندي دا مركا موسكا سيداس لسو عطب ديدك واتاقانو موسكا اللحظة مركا Moskow ala ska hadayo asagna wardiwa marka odayga maamaha u dhigi jiray hadii ku qabto adoo mooski soo guuyi waxaas dhigi jiray qaado dibka dhigtoona dibka marka korna mu ahaan kartid mana dhigi kartid mana qaadin kartid asag aragti leway asag inuu talyaaniga la isku geena marka hasan maanta waa way dib taasa haysto way marka madaxweynenimada mana dhigi karo mana wadi karo marka meel uu maanta uu firq kaga dhaha eebta maalintii kale uu sii dhaggeli ka hor ugu sii socda marka sida hadda noo sheegtay sheekada waxa ku jirta sheegada sababta tahay wax nagu usub ma aha aniga waa taageersanahay barti bay taagan tahay waa sida adiga daraad u sheegtay barti bay fadhida saddex sano kadib shalay habargudir ayada iidama soo gelisay habargudi shalay ayada ka hortimaaday farmaajo waxa waday ayaga diideen hasan dhaxdu oga darsamay asaga waxna dhir ay dab ayaga ay shiteen oo raashin saarsadeen usbu ugu daray ee usbadaas uga ka faa'iideysay habargudirtina maanta meeshii ay taagantaa eedamadii ay soo gelisay badbaado qarantii oo new ah ayaa hasan hadda ka imaaday
وسديبك أسرع فجأة سوء قصة ما يستوى سيد الله سؤال تدك ودمدان سوء هذه مركات شقيسة هل ويك دبست واي ويك الجاجا فو إيمانا حسن جاجيسا أو إيمادة أبدا إذا مدا سو أروراين أبدا جاجيسا أو إيمادة وهي أقول قرن أسرع أوك مركة أو جورناتي مركة تاس تاس واي دجالك كوم جوجو نينكستو أو حسن ما أنت جرب تاجين قوان حسن وطن نينكي ما أنت كتاجيرو تصالوا ها أغفران سعيد دني وها كوهي جاي محل سلاة وها كوهي جاي إيشيك معلم مهدي أو آوسي صعودة بري وها واي أسد ديانو معلم بننا وكسي دقا دون تيسي وي لكن جوك جوك ماشا جوك سؤال أبدا كوي ديو صوبت حسن شيخ محمود سراكيش إيغو كوي وكوش قيسانا أي وليبا وانا هين كوي فرماجو إيغو أماركيسي هول قلكو مقن محوو حنا يا أو جاقاد أوغا قادا يا سببت محيطة هاي سببت هواي نيو وح وحاجرو أولي رادو كوبي حسن سيدي سبو أساق فوكو سعودا كوبي لابدي كون ساقاشان إساقالكي أياو هاندقي ستي شير سعودي أرتو أياو هال وريسنا إرالي أهادا جنرال غرال وريسنا أرقتي دي سي إيو وحبادن مركي لوريسي هادر كيسي أياو هاكو جرتي dowladdi alaah naarise maxamed siyaad bare markaan digaalka ku jirno dhahay markaan dalbano yiri naafto benzin uu noo soo dira markaan benzin dalbana naafto noo soo dira markaan aaka rasaasis aan dalbano bazuku noo soo dira bazuku markaan dalbano wax kale marka ninkan dadka ayagoo howlgal ku jiraan waxa uu wada sababta tahay meesha markay ku soo noqdaan hadii app keenan iyo hadii amaan keenan ba asaga ma dhimaayaan asaga marka waxa waaye mar walba way ku soo maqan yihiin marka kuwas marka ayagoo hiisan wari dagaal oo dhaxdooda oo gar aan gaarin ama idinka gar leh ama hasana gar daran intay gaarin ayaa waxa waaye uu ku sii dabaqtama kuwa kale oo hiisa leh ayuu galiya marka mar walba asaga waxa waaye ninka hiisada ku jirto laba bari ku shaqeeyso kubirkaasna ku gudub waay marka been been ka gaara la yiraada marka talyaaniga meel meel buu yiraada birduugooday iisheeg nin gacantiis doqonka gacantiis ay ku jirtaa oo kale ninka ilaa uu ka soo hanaaqo oo mucaarad uu noqdo hasan inuu gaarsiiyo marabo sababta hasan maba rabo dowladnimo maba rabo marka qaabkan asaga uu ku wado oo dadka aad arkaysid oo ayagoo howlgal jiro oo niyadda uu ka dilaayo ciidamada la laynaayo ka mid yihiinba ciidamada ayagoo oo dagaalka ku jiraan in la laayo aan loo taasiyeynin qoyskooda aan waxba laga warqabin taasidooda aan la sheegin sabiradooda aan wasaaradda gaashaadhiga aan la soo bandhigin waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waa macnaha inay kuwaansa qaataan saraakiisha ayagana saasuda ay lamid yihiin marka taas hasan aadidiisu waayo eebka ma ahan marka waxaan dhihi lahaa wadankan hortaad halan soomaalida rabaa inaan u sheego aawo sidaan u socotiin marxalo fara badana la soo maray wadankan mar waxaa jirtay Soomaali dhan aan gacanteeda ku jirin oo dad adaan gacantooda ku jiray Ilaahay dad baa ku hanuunayay oo soo galiyay Soomaali gacantoodii marbu soo galtay fikradaasna dad baa keenay oo Soomaali ah wadadaas ay mareen oo Soomaali gacanteeda soo galay ilaa iimaanta islaahayo oo Talyaaniga la soo maray Ingiriiska la soo maray wajiba wajigi kale siyaad baray yimid siyaad baray maamulkiisa soo jiray dad baa ka hor imaaday maamul baa qof baa ka hor imaanayay wajiga maanta aan taaganahay balse Soomaalida waxaan rabaa qofna Soomaali xukuma haysan karo Hassan xukuma haysan karo siduu rabo Soomaali kama yeelan karo sababta ay hortiisa dad dhaqaale haysto dabaabada haysto Soomaali afar dirad gees haysto ayaa Soomaali xukumu waayay waa taad adiga mar walba aad tiraada Soomaalida markii loo yaabo Ilaahay irid u bixiya qof u bixiya marka dagaalka maanta ceer soo qaadeen ama rabaan inay mucaaradna ay kaga faa'iideystaan ama rabaan kubo kale oo la soo barakeeyay kubo kale loo socdo ayagana rabaan inay kasii dabaqtaan waa gargaar Soomaalida oo Ilaahay ugu mahadnaystay oo macnaha oo la rabo inay isku kaashadaan sababta ay maamul markuu jiro qof baa ka hor yimaada qofki ka hor yimaada fikirkiisna qof baa taageera way marka hadda ma arkaysaa dal xoreeye birmada ma jirta miya waa sida adiga moogtahay maamahada marka la soo jeediyo dhanyaal badan ay aada
أديك أنا كشيء معي شن بلوت هاي شيء واحد. مركا كلمة بدن على الوعي أو كلمة أها سومالي ده هشيسة أو دنيا ده هشيسة واي هرتاي. وفاد مانت سوق هذا يماله. بريمة دي حسن شيخ بريمة دي حسن شيخ وهم أركا أي هو باور أنتي أي سو أي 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 سو بدن أميل وسوق كالوري غايو أو سيج ماشوك كي يولي بريمة دي حسن شيخ أساس أروكم تللي أيا ذي نقط كي كباه ذي حد دل حرية نفط يذبو هواي معلمان وابكو دافي ساسابت تاي ترينكي لشي غاي ميل بو كهاري بركة wax kasto hasan anaha oo soo shalay u soo sameeyay wali waxaad u maleysaa maalinba maalanti kale wakashafna way kashafmaysaa oo banaanka imaaneysa marka waxyaaba ilaahay uu ka reebo hadaad ka reebtoonaatid waxaad arkaysaa maalin walba noo ma mooda marka macnaheey inay anagana daawadaan marka tusale tali airport oo laga qaadaan dhahne markii macnaheey aan sheegney kadib iyaguna soo bandhigeen hadda مركا معني مرول مركا معني أنا وحشاجنا حي أصاب بندق يعني كدي معني سردون ك مارك يس جدالي كصاب بندق يعني ضد إن الدعوة إن يهين من مودة أرد وها أنا عن إذا عدنا عدنا نهاي شعبك الصوماليات أو كم تلا قاردها ميلان لاتين أمريكا oo idaacadda anaga bariima aan ku siinay waxay ka mid tahay idaacadda waa dhaxdhaxaad aniga maanta oo ah jugjug meeshaada joog sida aan rabo inay ii dhaxdo anina sidoo ma helayo adiga aadan naftaada hata ina sida adiga aad rabtid u hadashid adiga naftaada ma helaysid sababta ay mar walba waxa ku hagaayo sida hawida u socoto ama sida barnaamijku yahay marka anaga bariimo waxaan ku siinay idaacad inay dhaxdhaxadna waxa ka dhigaayo marka in la isweydiyo la raba laba shay waay idaacad in qofna uusan dhahaynin aniga dhaqaal ku bixiya oo warkayga hal yeelo uusan dhahayn maanta oo anagana ognahay ilaahay inuu ogyahay adna aad ogtahay mid kale waa mid ka dhisan in la helo oo aadan ka rabin wiji ku sameeyso ama share ka her amma like her adiga aan ooli jeedino adiga oo macnaha Soomaali waxeedana aad u ilaalinaysid waqtigaagana aad ugu dareysid horta dhaxdhaxadnimada meesha ka imaaneyso in warka la qaato in aad dadka aad ka sii fiicanaato maahayna dibna ugu ma dhayso sababta tahay dadka adiga dhaqaale kama rabtid adaa diyaar waa in aad waxaad aad ku dartido oo si loo helo Soomaalinimo sababta tahay maanta di Soomaali shanta Soomaali ay nabad noqoto adiga meesha aad rabtaad ka degaysaa oo arurtaadi adiga Soomaali ah ayad ka shaqeysanaysa adigoona fiisa aan ku joogin qof aaminsan tahay qofkii saas aaminsan hormar u keenaya laakiin hadhihin waa lagu fiirsadaa ma ahan idaacad ka Soomaanta jirto oo hata tan dawladda u shaqeyso kan akhrinayo adiga warkaad u qaata qaybna uu ka qaata qaybna uu kaga taga marka wax walba waa la soconaa war fiiri saddex sano ka hor wixii ay noqon doontaa sheegta maalmaha ka mid ah degaysay adigoo leh madax arya laga keeni doonaa Masar amba Masar laga keeni doonaa adoo ka taarugaynays adoo laha maqlaayay waxa la rabaa dadka in sokorta warmeeqa tihiin intaasi sokorta loo miisaamo naqaalaha dhan Hassan inuu agtiisa yimaadaan oo asaga lagaga dambeeyo wadanka dhan uu dadka u yiraado naqaalana dhaqaali ahaan beer ahaan dhul ahaan maska ahaan uu u diloodo asaga inuu macnaha kalitaliya sidaas uu kaga noqdo mar horad sheegtay ayagana maanta ay taagan yihiin marka waxaas ilaahay ayaa ku fahansiiyay ilaahay ayaa kama hasan anagana dul iyo habadan u hayna dhageysigaad adigana daldalan marka hore u sii soco warka ishaq dawladdan wixii beri ay sheegi doonto aw waa la ogyahay waa lagu waagbariistaaba sideedaba waa bilowgeedaaba saasaa la yiri bilowgee sababta tahay wasiir wasaare asagoo soo magacaabina la yiri nin noocaas oo soo wada ogaadeen oo noocaas ay noo soo wada asaa la yiri marka niyo waxaan ku leeyahay maanta meeshan taagannahay ilaahana dhigay waxaana dhigay kubo caawa oo meesha shalay baarlamaanka fadhiyeyo oo aadamadooba uu ku koob yahay maalin maalmaha kamid ayna sida hadda maalin mahdi iyo kubo eelboorka laga qaaday iyo taliyaalka meel looga qaadayna
maalin un baa aadamadu asagna dhulka saas loogu jiidi doona laakiin absida aniga ii hayso waxa waaye ee waa sidii xaalii ahaada hadda kadib hadda ka horba waxa iska soo baxay habar dugaago dhanba banaanka imaatay habar dugaago banaanka imaatay roobba imaaday roobkii laga asheeray habar dugaago dhan way farxeen ayagoo dhan banaanka waa buuduudan kii bakayla ahaa asaga maba ku jiro farxadda maba ku jiro meel uu taagan yahay warwaal weydiiyey warbakaylo anaga dhan waa faraxsanahay adii maxaa ku daaran war adii maxaa ku darmaan la faraxay mayu dhahay roobka kan waaba imoodu yiri laakiin kan soo socda ayaan ka baqi qabaa yiri marka aniga hadda bakaylihii aan ahay waxaan ka absi qabaa nabarka ku dhici doona Cabdiaziz lafta garan kuwan hadda dhahayna aniga waxba igama laakiin nabarka uu ku dhici doono uusan ka soo qabsanayn asagii adeerkiisan wallahi la yaabinaayo wallahi aan la yaabinaa marka ilaahay aan u baryayna wadada toosan allahna mariyo xasan waxaa u dhiman laba nabar nabar oo asaga uu taageeray ayaantii ii sheeg badbaado qaran nabarkii waa haynaa sitmaanka soo socodana geel ay qalinayeen waa arki doonaa insha allahu taala nabarku u dhiman maxaa waay hadda ka hor waxaa hadlay bishii toddobaad iyo bishii lahaad waxaa hadlay afhayeenka ii sheeg nabadii noolal wuxuu dhahay hadda ayaa xasan qobtiisa gashanayna wuxuu sheegona been waayaan leenahay laba sanaan ka aamusneen ka badan waxaas yiri intan ka badan ma aamusnayna wax walba waa sheegeena nabarkaas koowaad wixii asaga uu sheegi jiray farmaajo weli afka ma kala qaadan laakiin reer magaal hadalkiis kaftan uu ka dhamaysaaye mar walba farmaajo wuxuu soo qoraa qoraal uu soo dhigaa qoraaladiisna wuxuu iskaga celaaliyaa hadal beri asaga uu kusoo ma dhamaystiro qabiyo oga taga hadal kasta ma dhamaystiro qabiyo oga tara laakiin asagoo tihigelna mar walba uu leeyahay dowladdii federaalka ee dowlad goboleedyada ee soomaalinimada wadajirka mar walba afkiisa kama marna laakiin xasan mar walba uu dhamaysan jiray marka labadaasna soo joogteeyo macnaha hadalada oo kasoo horjeedaan farmaajina in qoraaladiisa uu soo badiyo marka intaasaan sugeynaa laakiin soomaali waan leenahay soomaaliyeey ha isdhihina hana isdhiibina waxaa laga yaabaa haddii layidhi baarlamaankan waad joogaysiin ha laga fikiro baarlamaankaas iyo xasan ayagoo istaaysaan in ay buul noqdaan mid kalena waxaan aada u taageersanahay hadalkii hadda kasoo baxay ee sheekh saala afkiisa sheekh qaasim sheekh saala hadda afkiisa hadal uu kusoo baxay hadalkaas weligeen waa aaminsanahay waan rabay inaan dhaha haddana asaga afkiisa kasoo baxayo aadba aga mahadelna hadalkii ahaa dagaal kasto dhaco dhib kasto la sameeyo xamaray ku kooban tahay sababta tahay markii horaaba maamulada waxaa loo sameeyay dastuurka gaar ah dastuurka ee federaalka dastuurkaasaa difaacayo marka dhibka xamar ma saameyn doona ayaga dastuurkooda difaacayo taas waxa waaye weligiinana ogaada marka waxa ay weydiin kartaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ma arkayse jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo istuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu waramayay bisha waa soddon badana waa ay buuxdaa maa la dhihi jiray aqooniyahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda xaq u leh sida xaqa uu yahay dad fara badan ayaa saf ku jira inta ma arkayse awooddeena ah waxaan isku dayi doonaa dadkaasi inaan jaanisyo siino Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweyn doonaa aqooniyahanka Soomaaliyeed ee miisaanka iyo mugga leh maarkayse istuudiya hadda si toos ah ugu jira sayidka maarkayse macnihi uu hadli doonaa waxaanu jecelnahay in hadii Allah awood leh uu ka raali noqdo maarkayse aan si fiican u dhageysano sayid Cabdiraxmaan soo dhawow salaamullaahi calaykum wa alaykum salaam macallin waan ku salaamay adiga qeyrta kale waxa weeye hadii waxaad saaxiib uu sheegi jirtay yaa yimid caawa ciwaanku ma aha kaliya way hashtag xiimaysaa waxa uu amar waxa weeye way xiimaysaa xawaareena ku socotaa xawaariye halaagiina ku socotaa weeye arintu caad meelan caadi ah bay maraysaa horaad u sheegtay inuu xasan sheekh nimanka nabadda ku soo socdo waa dibla ku run yahay cudbaha garaaci doono iyagiina hadda way fahmeen waa kan in badan ka hadalay ma aragtay marka niyo diyaarintu way xiimaysaa saaxiib waayahay laakiin 8 February oo kale ma arkayse macnihii iyadoon la gaarinba 15 May maxaa isbedelay in ma arkayse caawada ciidamo badan ay ku soo ururaan habargidira magaalada Muqdisho iyagoo doonaya inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisa? Waxaa isbedelay aadan waxa waaye waxaan oo dhan waa damaca Xasan Sheekh weey dadku waxay arkaan
dulkan uu leeyahay laga baxo waxa way macnaha hadii way haboonta dulki dawladda in laga baxo laakiin waxa la isbidiinaya dadku markay ka baxaan dulkan dawladda muxuu xasan ku sameynayaa wuxuu ku sameynayaa waa ganacsato waa tuug waxaadaya markuu campaign ku jiray oo qeylqeylinay oo meelaha ka qeylinay waxa la wuxuu lacag deensaday ninka waa la haystaa deeqii caalamiga oo dhan baa ka xiray marka waa inuu maareeyo dadka dayrta ka kiciyo dulkan ay ku jiraan haddii dulkan dawladda baa iska leeyahay maalka dawladdu leedahay maareeyo baytul maal la yiraahdana Soomaali oo dhan baalay marka hadii dad maataa ku jiraan hadii dangood lagu qabanayo oo sida xaqta ay isbitaal laga sameeyo iskoolo laga sameeyo meel dadka loogu adeego dadka indhalayaasha indhaha lagu fiiqo adeeg dadweyne miskiin lagu qoodiyo taas waxa sharci ah in dadkan ay ka baxaan oo meel raadsadaan hadii laakiin uu xasan wixiisu ganacsigiisi waxa naqaanay ay boobkiisi yahay dadkan inay ka baxaan maaha sharcina waa u haystaan waa inay ku jiraan إلا أنت ما رجت يا دولة كورونا دولة عدالة عادلة كي ما نسوا أو دولة كورونا يعني دول كان وخبوا بينا تندد وين إنسان عربا بالله جو قبنا يو أنت هو عكس كأيه وك حق بدنيا يا بادي مرك هدي وحوى دل حرية هدي وحسكو بدلي حسن دل حدا وحيسنا وحتويو وحوى عد كستر وكو فانتي وي مارك يستطلي عشان يجوا هول جلاد كجرة لبدلا يو سيد هذا طليه مارك يسمعنيه waxaan dhigi karaa lugta isagoo galgaduud furinta jooga jagada laga qaaday markayse macnihi saraakiil kala duwan oo hawlgal ku jira ayaa sidaas oo kala xasan oo jagada uga qaaday waliba waa kuu ku shaqeysanayay waa maxay tuugaysigaasi isagoo markayse macnihi caadi uu ka qaadi kara laakiin saraakiishii hawlgal ku maqan waa ka qaaday maxay tahay aadana waxa weeye saraakiisha uu ka agdhow isaga ma doonayo inuu xilka qaado sabab nabadgelyo darteed waa ragana ciidan bay wataan ilaalay wataan waxba ay sameyn karaan sababtu uga qaadayna waxa weeye si ruuhanti markan ku sheego hawlgalladan la doonayo in qabiilada lagu qaado oo haduu la ku run yahay gobolka Banaadir ee Koonfur Galbeeda Puntland Gada ee maaragtayeen ee Axmedoobi xagga meel kasta oo dadka Soomaaliyeeda ee hawlgalladan dadkan lagu qaaday oo rabay in Soomaali lagu xasuuqo iyagana la dhameeyo een maaragtay dadkan kale ee targetkan la dhameeyay ayay diideen waxana general sulub ay ka soo bilaabatay sulub meeshii iska galeen waxay ahayd si dabta ahayd dulkii maaragtay dadkan ku jireen ayaa la yiri cagaf mari anaa wuxuu yiraahday macnaha ay bal maslaxaan ku raadin hadda wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan maaragtay habargeyntu xamsi la fadhiyaan laakiin xamsi hadda awood ma lahan waa awood dhiba laga xayuubiyay xasan xamsi iyo kooxdiisa awl ku kala dhex jiray xasan iyo nimanka habargeyd tiin hadda waxaad moodaa maaragtay in faral laga qaad noqotay marka saraakiishana wuxuu ka qaadayay waxa weeye iyagu hawlgal ku jira marka koobad hawlgaladan dhiyo waa hawlgal ku sheega hawlgal ma ahan waa hawlgal uu rabay in lagu dilo marka haday dilkii ka badbaadeen waxa suugaysa in xilka laga qaado oo aad u leey ku rooyahay een buul laga dhigo maadaama uusan dooneyn inay ka soo agdhowaadaan ee horena waa u sheegtay ciidamadan maaragtay dhamaanaya oo beelaan digli marifle aad iyo aad ugu jiraan ciidanka xooga waxaa tiraahday war meesha waxaan ku xasuuqayaa hawlgal ma jiray Islaaliye iyagina in badan oo ka mid ah dhagay jal qumaysii warkaagii waxa weey ultimate price meena bixiyeen oo macnaha suxun bay u dhinteen way markayse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ayuu dhaqaale siinaya odayaashooda qaar ka mid ah sida digil aw mirifle mareexaan dhulbahanta majeerteen iyo saleeban wuxuu leeyahay hadla oo taageera qof iyo cod ayaa markayse dalku u baahan yahay maxay ka dhigantahay taasi waxa ka dhigan tahay qayb kale oo ka mid ah fashilinkiisi iyo maaragtay wax isdaba maridiisi iyo masuqmaasuqiisi ninkan waa dilal waa NGO laakiin aanu maleyn maayo nin maaragtay beelaha ka soo jeeda oo maaragtay suuqad hay'ad iyo suuqad ummada Soomaaliyeed ku leeyahay inuu maaragtay intuu Xasan lacag ka qaato laaluusha uu mikrofoon soo istaag dooro oo Xasan ma igu qaadan doono laakiin ogow hadii jeer mid maaragtay iska baahan oo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato kale haysta kalama waayo oo u hadla marka wixiisu dimuqraadiyad maaha wixiisu waa laaluush ninkani ma adduunka dhab wuxuu ka dhigay laaluush wuxuu ku maro iyo wuxuu dadka gato cid maaragtay wadaniyad iyo daacadnimo ku taageerisa ma jirto haddii hadda dagaaladan xamar ka bilowdaan oo nimanka habargeed isku dhacaan oo nimanka kale iyagana harti abgaala gaar ahaan jilibkan hoose ee madaxweynihii hore ee ku meel gaarka